لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات halkani oo ah abaalaha baqiiq ee duuleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa waxa aasqaran loogu sameeyay Sheikh Aadan Maxamuud Xiiri Sheikh Aadan Siir oo dhawaan ku geeriyooday dalka Hindiya halkaas oo loogu qaaday xaalad caafimaad aaska sheekh ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad oo qaal salaadiin siyaasiyiin iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada kadib jaraasada ballaaran oo halkani lagaga tugaday sheekha waxa taariikhdiisa iyo waxtarkii kaalintii bulshada uu ku lahaa ku dheeraaday qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay janaasada waxana yiraahdeen Sheikh Aadan Siir hadalka lama la gaban jirin halka culimadeena badidoodu ay la gabadaan anigu asarna waxa ka soo baxay xaqqa ayuu ku adeebi jiray ninka kaliya ayaan oran karaa isaga iyo Sheikh Yuusuf oo ii sheegay macallinkiisii inuu ahaa in ay ka hadli jireen marka ay noqoto arrimahan ka taagan ee xaq jirnimada oo bareeri jiray waxaan xusuustaa iyadoo warqad loo dhigay masaajidkiisa oo jimca ahayd subax hore dabada jibciyaan ku tukanay dabadeetana uu yidhi war Khalid bin Walid Saifullah al-Masnun waxa weeye abaanduulihii ka mid ah muslimiinta asxaabtii ayuu ahaa intaasoo dagaal buu galay jirkiisa seefta ku dhacaysay iyo waranka ku dhacayay dhaawaca gaarayay meel kale oo bad qabtay ma jirin shahiidnimu doonayay intaa haddana sariirtiisa ayuu ku dhintay gaban maayo buu yidhi nin gaban jiray mu ahayn waxaan maanta joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Sheikh Aadan Siir oo ahaa sheekh weyn oo dhammaan dadka af Soomaaliya ka bax ku hadla ay ku xidhnaayeen khudbadihiisa uu haddoon wanaagsan meel u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray dadka jecelsanaya agoomaha waxaa geesi run sheega geesi la tabi doona oo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba uu tabi doono waxaa sheekh ku caana Soomaaliland ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo Aadan Xaaji Maxamuud nin qaaliya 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 ayuu ummadan qaali ku runtii ahaa muddo aad u dheer oon 40 sano ka yarayn ayaanu saaxiib ahayn isnaqaanay walaalo ilaahay ahayn jid aanu wada marray jidiin aanu wada cunay safar aanu wada galay nolol adag iyo nolol macaan baanu ku wada noolayn taariikh weyn iyo aqoon weyn baanu lahaa Sheikh Aadan ilaahayna xasanaha ka waraabiyo wuxuu ahaa Sheikh Aadan qof aad iyo aad reer Soomaaliland ugu qaaliya wuxuu ahaa geesi khayrka ku dhiiran wuxuu ahaa sheekh ummadda diinta wax weeye ka shaqeeya iyo dacwada ka shaqeeya wuxuu ahaa qof masaakiinta u dhegan nugul oo la jira oo had iyo jaraala la jira oo duruufahooda ka warhaya ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wanaagyadii uu sameeyey iyo khayrkii uu kasbaday ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo oo u labanlaabo oo u tobanlaabo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku abaaliyo inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Sheikh Aadan Siir maanta ummadda islaamka oo dhan waxa ka baxay tiir culus baa ka baxay tiir weyn oo culus buu ahaa oo diimeed yacnii ilaahay taariikhdiisu waa laga wada sheekeeyey taariikhdiisu Sheikh Aadan Siir waa badweyn wuxuu ahaa ilaahay wuxuu ku manaystay deeqsiidnimu ku manaystay ilaahay wuxuu ku manaystay samafal buu ku manaystay cimrigiisa iyo noloshiisa halgariyo samafal buu ku dhammaystay ilaahay waxaynu uga baryaynaa sheekha inuu ilaahay nabi maxamed ku xiriiriyo ilaahay waxaynu uga baryaynaa nabi maxamed inuu ku xiriiriyo ridwaanullaahi uu jeclaa inuu ilaahay ku xiriiriyo innaguna waynu jeclaynaa allah jeclaado marti la jeclaya maanta allah ka dhigo sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ummadda islaamka oo dhan buu ka baxay soomaali oo qura kama bixin islaam meel kasta uu joogo ka baxay ilaa maalinta uu dabka ka baydhay ilaa maalinta maalinka maanta
taariikhdii lama soo koobi karayo. Waxaan ka baryaynaa cid kasta oo taakulayn jirtay oo caawa geeridiisa maqasho ka naxdaba inay u duceeyaan ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waa dariiq runtii la wada marayo. Taariikhdii qaranka Soomaaliya ku lahaa kulay in badan waa laga sheekeeyay, in badan waa laga sheekeyn doonaa. Wuxuu ku suntanaa runtii dib u dhisii dalkan qaranka Soomaaliya raggii dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Xabaalahaas iyo cagafyada qoraya iyo waxaasoo dhan sabab u ahaa runtii. Teergownahay walaalkeen sheekheenni wixii uu inooga tegay ay ka marakaceen intii halkaa isugu timi, intii ilaa marka geerida la sheegay taagnayd, intii u ducaynaysay, intii hadal hayntiisa ay ama ha noqoto mid miidiya ka baxda oo mid dadka soo yimaade, intaasoo dhan ergada u tahay ayaynu halkaa u taagannahay. Walaalkeen Sheekh Aadan Haaji Maxamuud oo Aadan Siiro magacaa ku caanbaxay, magacaa quruxda badan leh, magacaa qiimaha badan leh, magacaa ka turjumaya shakhsiyaddiisii in Ilaahay naxariisi jana firdowsa ka waraabiyo oo uu qabriga u nuuro ayaynu ergo u nahaynu halkan u nimaynu eebba u weydiinaynaa. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan bahda culimmada, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay sheekheenni weynaa Allah u naxariisto Sheekh Aadan Haaji Maxamuud Xiiri. Naxariista jannada Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, beddel khayr qabana Allah inaga siiyo, qoyskana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan maanta joognaa Allah u naxariistay geeridii sheekheenni weynaa Sheekh Aadan Haaji Maxamuud Xiirsi oo aynu maanta halkan xabaalaha baqiic ku aasnay. Sheekh Allah naxariisto dembigiisii ha dhaafo, jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, wanaagii iyo samafalkii dadka u sameynay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sheekhu sheekh weyn buu ahaa, caalim buu ahaa, sheekhu samafalu ahaa, sheekhu sidaa hore loo sheegayna xoreyntii waddanka door weyn buu ku lahaa, dibudhiska laftigeedii iyo nabadayntiina wax badan buu ku lahaa. Sheekhu sidaa maanta la sheegay, tusaalaha ugu weynaynu arkaynaa waa xabaalaha baqiicin maan joognay iyo xabaalihii badnaay hore ka horreeyey. Sheekhu sidoo kale wuxuu tusaale iyo ahaa qudwo dhalinyarta iyo daayarta bulshada oo wanaaga iyo ummadda wax la taro oo khayro mascaday. Tacsiba halka uga dirina ehelkiisii sheekha, gaar ahaan bulshada reer Soomaaliland iyo taf Soomaali ku hadasha. Sheekheenna weela u naxariisto. Waa Khadir Qowdhame iyo Ayaanla Ismaaciil, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Hargeysa.